bismillahiraxmaaniraxiim madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud wefdi u hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada riyaad dalka sacuudi arabia si uga qeybgalo shirmadaxeedkaan caadiga ahayn ee wadamada islaamkii carabta oo ka furmaya magaalada riyaad maalinimada berita ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka qeybgalaya shirkan oo isugu yaertay boqortooyada sacuudi arabiya waxaana diiradda lagu saarayaa xaaladda bani-aadanimo ee deg dega ah ay ka taagen falastiin lubnaan iyo guud ahaan gobolka madaxweynaha ayaa khudbad muhiim ay ka jeedin doonaan shirka isagoo la wadaagi doono dareenka soomaaliya ee ku aadan sidii xal waara loogu gaari lahaa xaaladda baniaadinimo ee gaza loona fududeen lahaa kaalmooyinka bani-aadinimo ee dadkaasi dhibaateysan shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galaya hogaamiyyaasha iyo wakiilada dalalka carabta iyo islaamka iyagaoo muujinaya midnimada iyo mas-uuliyadda wadajirka ah ee dalalkan uga aadan sidii loo heli lahaa nabad iyo xusulini warta oo ka hana qaada bariga dhexe shirkan ayaa waxauu ka tarjumayaa doorka dalalka carabta iyo islaamka ee ku aadan qadiyadda falastiin iyo ka jawaabista dhibaatooyinka baniaadinimo ee ka jira gobolka isagoo xoojinaya baahida loo qabo in si wada jir ahi looga qeyb qaato xaalada baniaadinimo ee ka taagan bariga dhexe inta uu jooga madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk somaaliya doctor xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu kulanduceedala yoolan doonaa madaxda iyo boqorada iyo amiirada dalalka carabta iyo islaamka kuwaasoo shirkan ka qaybgalaya aad iy aadaa u mahadsantiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay abaatan migaber ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah وهذا البلاشه